inaan taageero hili holo garbtaano u muujino walaalaheena Jabuuti waagii dawladdii hore ee anagu xoog aan lahayn waa u heelina waa og yihiin marka hadda anagu jabnina waa noo heeliyeen marka hiilku waa isku leenahay haddii waxaan waxba garin inay Ilaahay idin ku soo aadiyo dulqaato raalin ahaado lama qabno waxa u dirsanay ma aha waxa ku faraxnayna ma aha adeenayku magaciisa iyo waa isleeyna dhawaaqiisa mar hadii dubaleeri dubu ku dhuftay iska dulqaato raali ahaado dalka dhaqanka Soomaaliyeed xaaladin si waxaan leenahay soo Jabuuti haday madaxweyne tahay iyo haday soo shacabki tahayba waa u mahadcelinayna waana ka raali gareynayna waana soo dhaweynayna hiilki iyo dadaalkii waxaan u maleynaa ama soo badan ay joogto Soomaaliya wax ciidanka mushaaciidanka ka jooga mushaar bixiya ee dalka iyo dadka ku taageeray Jabuuti ayaa laga arkaa madaxweyne ciidamada mushaarkooda wax ka jareen dad dhibaateysan ay ugu kaalmeeyeen waa la soconaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin hadda meesha ciidan saas ka yiri dawladda iyo madaxweynaheeda waa ka sii fiican tahay inta kadib waxaan rabaa beesha caalamka wixii qarash iyo juhdi iyo dadaal ay bixiday ee la daadinayay aragtay haday ka dhidhiday ee macallimiduga Afrika beesha caalamka waxaan leenahay qaladka aad hortaagan tihiin waa ku saxan tihiin waana idinku garab taaganahay midna idinkuna danaad leedahayna anaguna danaad ka leenahay dantaan u soo sheegano intaasna waa ku sii dari lahaa inta kadib waxaan rabaa hadduu Ilaahay diidin nimanka la yiraahdo dawladdii dhacday wasiirkeedii maaliyadda waxa ka soo yeertay lacag ma haysana Soomaalida isku tashado lacag ka nala siiyo qodobkaas laba qodob ay iga soo baxday marka koowaad horta inta taala la dhici rabaa ay ogaado lacag waa taala si lagu dhaco lagu xalaaleystaa la rabaa waxba qarimayna waxa orki jirnay oo maqla jirnay waaya wadanka waa joognay burburkeena waa soo jira ka horan waa joognay cimrigaana Ilaahay gaarsiiyay qaabkaas qaabkii qaranka xoolihiisa lagu dhacay waaya mana yeelayno mana yeeli doono waxaadna rabtaa inaad qaranka xoolihiisa dhacdo meesha duu wadana waa ku ognahay warkaas waxaan leenahay waa war qalad oo wasiirka ka soo baxay midda labaad Soomaalida Muqdisho joogta xoolaheeda haddana lagu xalaashanaya xoolo ma hayno xoolana si akoon waa kaas halkaas ku soo shubo waxaas wax socdo ma aha waxaan leenahay lacagtiin yaa idinkoo idinku la soo laaba idinku dirin xoolihiin waxa sadaqaysataan ma wax kale idinka iska la meesha la rabtaan ku baxsho magacayga adna leedahay waxaan ku noolahay Sweden Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay si fiican xuddu xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay